بسم الله وكفى السلام الله عليكم ودنيا الإمر وين دعا لذا أدون كمال والبو أدكت جوكتان كسور دواذا ورباهين تيني كوباها دي ساوتن ميديا كوبرايشن ومر والبو أدكتشان ورك حقيقوين كأه سياسة إسديدان إيقوع إسوغل إسرا سبين يجيس كأفريكا سلدان كيني ديت أيانو ديرد دساري دون عاوة إيوان كين واسيداسي قضبا كلانا ويصور راعي دونان وركينو مدحوينها جمهورية فدرالك الصوماليات مدنى حسن شيخ محمود ايا وحاو تغي ميل نين ايدهان سلدان كيني ديت او قد شاي مچهرتين اسكر او جوغي جرتاي او كتالا افريكا داسي انيقو ودن كاسي بقول كيبا بقول مقعيسي ما هو بهادا لكن تنزانيا مركو كتغي مدحوينها ماشو تغي تنزانيا مركي او حراشي سفاردا وحا او ماشاسي هدانا او تغي ددكي ماشاسي جوغي وحو يري وحان دونيا ان ان ايبسدو لول صوماليات او ماشان كو ياله محا يالي بو يري مدحوينها لول كان انيقو مدحويني صوماليات بانا هاي وحان دونيا ان ان دولد دينا كو بيلنو او ان كو كبنو horta madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidaasi markuu yiri dadkii meesha jooga waxay yiraadeen dhulkan anaga nalooma sheegin dawlad inay leedahay dhulkan waxa iska leh sida aan warka ku hayno dad qabaail ah oo soomaali ah oo markayse nin la yiraado sultan kenedid ali yusuf oo caruurtiisa haatan ay joogan dadkii dhaxli laha marka awood uma lihiin bay dhahayn in markayse معني dhulkaasi shakhsiga leh aan ogolaano in adigu aad xaraashatid ama aad iibsatid oo aad suuq gelisid horta madaxweynaha Soomaaliya markayse 24 saac ay ugu dambeeyay meeshaas ayuu ku mashquulsanaa dhulkaasi inuu xaraashto doonaayay kadibna waxa la yiri dhulkan dhul dawladeed ma ahan meeshaasi waa meel waxa la yiri hadii aad iga taqaanaan Kennedy ba wuxuu geysan jiray baa la yiri dadka oo adoomaysto askar baa u joogtay markayse markii hobyo uu ka talin jiray 1900 adiga iyo 12kii iyo meelahaasi markii hobyo safka loo soo gali jiray oo loo qaadi jiray ninka sarta saaran sultan calaway ninka hoos jooga adoonkiisa weey Soomaalida qaar kamid ah siiba habar gidirta markii uu adoonsan jiray حقنا وكو إذا تدرن بو قاعد الجري بعليري مركا وحو يري بعليري حركي دة كلاجو حرحرة عيين هلا يتوسق سيدا دة كماشان لاجو عقاب الجري هلا يتوسق حبسية دو أولها نكا سكين ديد نكا ليرادو هلا يتوسق مركا لكن مدحوينا الصومالية وأكوهم جوبي وحنا ماشا سأنكر كرنا مدحوينا حسن شيخ محمود يعني إن أصلا وحبر ريبينين دن جود يدن جارة حتى حولها ضدك إن الربا إن حراشو ماشى أصلا واحد على شيء لعد ما شرتين إن يسكل يهين أو شخصي يعني الدولة أنا إلى هين مرك حوجا عقدنا إن يكون جرتاد مودة مر هدي أولي هي حركي ضدك لو جو حري جري هلا يتصو نن كان ماشى دجن سيدا مارك يسمعني ضدك وأجو ما يسنجري مالي وكو حرين جري حبسي هذا sidoo ugu shaqeyn jiray waxay qaban jireen qalabka ay ku shaqeyn jireen wixii oo dhan kayd ahaan bay u yaalaan hal ay tusu yiri baa la yiri waxa lagu yiri anagu hanti qof u leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed farta kama saari karno suuragalna ma ahan in markayse aad xaraashatid horta hadii markayse dhulka dawladdu leedahay ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo kuwa gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisa ay boobayeen horta ma arkayse afrikadaasna dhul Soomaali ay leedahay oo shakhsi u leeyahay ayuu madaxweynaha damcay inuu xaraashto meeshaasi soo raadiye kulli magaceedu waa iga taqaanaan wararka waan koobaya walaalayaal magaalada Muqdisho degmada Boondheere saacad waxaan dhameyn koor dagaal ayaa ka dhacay dagaalkaasi wuxuu u dhaxeeyaa ciidamada baliska Soomaaliya iyo ciidamada nabad sugidda ayaa fooda isdaray amniga magaalada Muqdisho mid saxan ma ahan
هل لوك بو كتاغي هاي شاكادان او حاوي وهادا هادا سيدوكالي هل كالو يقانو ساي بيانو اما دبدمسكا هل كادو تقانان ولي ساعد كاها هبر قدير وحي كانان عيدامو هبينكي عيدامة ايه كانان قوبتا سي هبينكي بلايس كاداي سوام ميران اي اولاد داقال لمان دبق ساي بيانو ايه وحي سارتين قريو ليشان له سيدي كون ساقال بقول ساقاشن اللي حدي اوكالي عكار اي سالبالار مركي اسدقاليين او يعني مركي لقا اتكادو عكاري اي او دقيني سيسوق بكارها dahab leeyda haweenka macni ay ugu dhameeyeen oo kale xuriyanti si lamida marka say biyana waxay saareen rag ayay saaraan haweenkii maalintina waxa weeye lama arko waxay ugu tala galeen meeshaas ilaan baliska habeen buu iimaanaya sida qaalibka ah maadaama dabdamiska aan laga harin in meeshaas kor ay ka soo toogtaan ciidamada baliska Soomaaliya marka ay dadka ka raayaan inta meesha ku hadhay laakiin walaaliyal arinkaasi waa laga war helay nimay dhahan abdullahi dheere oo gudoomiyaha waaxda yaani amniga iyo siyaasadda october ku magacaaban ayaa la soo xiray iyo nin kale nin ay u doodayeen qoliyaha meesha degan ee saacadka ay lahaayeen ee baliska waxay naga dileen nimay dhahan dhagool ama dhagood meelayna ninkaasi nin la dhashay oo ka yimaaday mudug oo dagaalka ku jiray oo furimaha ka soo baxay ba xamar yimaaday ciidamada dhumashada habeenkii dhufayska meesha ka gala ee habar gidirta ah maalintina kala dhunta oo suuqooda kala gala aan la arag ninkaas aad taliya ka ah marka ninkan la leeyahay Cabdullaahi Dheere waxa lagu yiri meeshan adaa ka masuul ahaa sideed ku ogaan weyday in ciidan dowlad aan lahayn meeshan iska abaabulaan oo la dagaalamay raba dowladda federaalka Soomaaliyeed ninkii mar hadii la xiray saacadii ugu dambeeyay la xiray habar gudirtii waxay dhahayn ninkan warbixinta si joogto u soo gudbinayay waa sidee laakiin arrinkaasi lagama qorin ninkaasi waxa lagu yiri adoo og in meeshan ciidan lagu abaabulaayo dowladda ka dhanka ah inaad markaysay aad soo gudbin weydaa saaxib kama yeelin kama akhrisanin baa la yiri markayse xabsiga ayuu ku jiraa isaga iyo waliba waxaan rajaynayaa qof kale waye isla waxaan u gudbaynaa wararka galmudug waxa ku dagaalamaya laba beelood oo ku dhawaad 20 qofood iska dilay dadkaasi waa dad daris ah oo markayse macni isku deegan ah isku gobol ah laakiin xabada ayay feeraha iska galiyeen raggan isdagaalay ma huba laakiin waxa la sheegayaa inay ka soo jeedaan mareexaan iyo markayse surre si kale hadaan u dhigo daarood iyo dir weey labada fooda isdaray gobolka galmudug waxaa degan habar gidir oo hal qabiil ah duduble ku dar labo murusade ku dar saddex dir afar waxaa kale too degan daarood oo mareexaan ah shan shiiqaal lix madhibaan iyo xar todoba waxaad u geysaa abgaal waxa weeye sideed oo wacaysla lambarka uu ka yahay iyo digil iyo mirifle adigu ilaa iyo ko sagaalkaas qabiil ayaa degan inkastoo habar gidirta ay isa saasaadho ay tiraado annaga ayaaba afar qabiil ah waana hal qabiil marka meeshaasi waxa weeye way isku dagaalaan dadkaasi inta badan mararka qaar waxaa isdagaala mareexaanka iyo suraha suraha wuxuu degan yahay galgaduudna uu degan yahay xiraale sidoo kale waxa uu degan yahay mudug dhankaas iyo bacaadweyne ayaa saldhigga ugu weyn ay leeyihiin ilaa iyo qaydaro waxay isdilaan iyaga iyo habar gidirta oo habar gidir waxay tiraahdaa nimanka suraha ka guura dhulkan idinku ma lihdiin oromaatiin ka kaca shaatiga dowladda kan qabiilkana waa lagu dilaa habar gidirta iyo mareexaankana xabada ayay dabada iska geliyaan sida qaalibka ah oo caana isuma shubaan way isbaabiyaan meeshaasi wax caana isu shubaayo male digil iyo miriflana gaalkacyo markay ugu dambeysay iyo buluqley shiniilayaashoodu waa tii lagu laayay iyagoon hubaysnayn si kastoo ay ahaataba markayse meeshaasina dagaal baa ka jira ilaahay ha qaboojiyo dadka masaakiinta ah isku deegaanka ah weeyahay waxaan u gudbaynaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo warar goos goos ah
أو مامل قبلات يدا يا حسن شيخ محمود قصي لكن هدان أنه قلنا هل كا إيو إنت أود حيسا أفقوي إيو مقدشو بابور هرمود إليد هاي أيا خرحي داد أيا كرد ماضي هرمود دو حووي تعصيد دواد أركتين سيدوك الوقويق مقدشو أمن الدراء أيا كجرة إيادونا قرحو ألقسو الشيقا أيي دادنا وحووي waaba la dilay ba midii cunug xiro waa la dilay isagana waa la sheegay amni daradu waxa weey aad iyo aad bay u soo badanaysa waa isdaba joog nisa hadaan u noqono taliya nisa taliyaha nisa sambalolshe waa tii aadan yabaal uu ka dhaqaqay isaguna gobolka hiiraan ayuu ku wajahan yahay su'aal ba ka timaaday waxa la yiri hadii sambalolshe oo meeshaasi maraayo sababta madaxweynaha galmudug hirshabeelle Cali Guudlaawe oo u raaci waayay maxay tahay hadaba Cali Jeyte ayaa meeshaasi jooga Cali Jeyte iyo Cali Guudlaawena dagaal baa u dhaxeeyay dadka sidaas ay sawireen laakiin xaqiiqada waxa weeye waa wax kama jiraan Cali Jeyte iyo Guudlaawe markayse macnaheedu yahay dagaal uu uga hara Cali Jeyte ee yaani Guudlaawe inuu meeshaasi joogo mar hadii deegaankaas deegaankiisa marti lagu yahay sabab macnaheedu qeyl ma ahan wax dagaal oo weyn ma jiro laakiin waa xanuunsan yahay wuxuu yiri anigu ma dhaqaaqi karo meeshaasi ma iman karo horaan idinkugu sheegnay Cali Guudlaawe inuu jiray yahay marka wuxuu wakiishay wasiiradiisi ayuu wakiishay ninka la yiraado Cali Jeyte waye Nisa ayaan ku gada jirnaa gobolada oo dhan Nisa waxa weeye dawladda federaalka Soomaaliyeed kuwii ka jooga waxay ka amar qaataan state-ka ayay ka amar qaataan sida caadada ay tahay mushaarkana waxaa dhiiba dawladda federaalka Soomaaliyeed laakiin dawladda Mainland oo markayse macnihii niisada joogta saraakiisha ah oo dawladda Mainland warqada intay siisa ay tiri degmooyinka ka hawlgala waxa weeye mushaarkii muddo 9 bilood ah waa laga goostay oo dawladda Xasan Sheekh Maxamuud dawladda Mainland lug gooni ay saartay waxa weeye si gaar bay u bursatay wixii nisa ahaa oo dawladda federaalka macnihi ku qornaa ay ahayd inay state kaas ka hawlgalaan state kana ay ka amar qaataan gobolada kale mushaarkooda waa la siiyaa laakiin state kan Mainland sidaas loo galay muddo 9 sano ah Puntland majeerteenkii way dhawaaqeen iyaguna waxay yiraahdeen ilaa 10,000 oo kiis ayaanu qabannay oo ururka Al-Shabaab argagixisada ah koonfurta Soomaaliya ka hawlgala oo Puntland dhibaato ka geystay baaritaan markaan sameeynay 10 kiis waxay wada noqdeen hawiye iyo daarood iyo dirbay wada noqdeen kuma jiro hal nin oo digil iyo mirifla ah kuma jiro waxay dhahayn xataa qabiilaadkay tiriyeen marka waxaanu cadeynaynaa bay dhahayn dadkan u dhashay digil iyo miriflaha ah oo markii hore afka mayga wixii ku hadlaba waa shabaab annaga aan dhigi jirnay lagu shaabadeen jiray dulmi baanu ka gali jirnay waxay yiraahdeen hadday dhulkooda joogaana nabad bay dadkaasi u joogaan ay u ganacsadaan hadii ay goboladan joogaana dhibaato ma wadin mana wadaan laakiin dadka dhibta wada oo problemka wada oo shabaabka ma arkayse macnihi wax qarxiya oo ka dambeeya waxa weeye waa daarood iyo hawiye iyo dir waayay dhahayn dan wadaag xataa kuma jiraan digil iyo mirifla kuma jiraan iyagana sidii bay u sheegeen hawiye la deganaa magaalada Gaalkacyo Zoom ayay isugu yimaadeen maamul goboleedyada